رمضان مبارك مالك سوى الدنيا ذاك جوقتان وكلنتي وانا اكثر وكل رسول وعلى برنامج كارمها برشدة وحين وكورا يسدونا متكم هذا شخصيات كو وعن سن براها برشدة كالين وين او شريف رمالول بكاقاتا ارمها دنت قوتي ومرد الصومالي مالك سوى جوقت وحال سوي ديني سان واكما وحا سغي يا صحابتي سو اي لك دينو افك عيدو درين تدكو حد قدبي مرر فربضان قرن لماذا كرامه هي شرفت امه الصوماليه وحنا صوب حيا ان يلد الصوماليه براها بولشله استعماشا اي مركي ددكينا اي دلكينا وخ لا شيغا اما مقدسات كينا لو غفو مركا عيد الله لا اي عيد اي او غرتان اني كدنبيسو اخبارته ذكر عالم كاي كو دعويان جنالدا اما ايلدها استعمالان اي كو دعويان دمدنا وحي الصوماليه ان يلدي نقدن دد لا هيويستو او لا بقو darawal yaaka dad farabadan dadku isku ma jiraan soomaalidu waxay tiraahdaa libaax lawo ma ahan wa kan zaki bin haji aksoolo weenya aan abdahfido wa ma santahay allah ku karaameeyo allah ku sharfo adiga iyo dhamaan asxaabtaada aad hormoodka u tahay ee jamalkaaga ku xiran ee maanta martida u ahay ee sida qurux badan ii soo dhaweeyay sida qurux badan ii sooray aad ba u ma santahay هل كفتن هدان كو بلاو عبد عفيدو من اسكا كفتن بدن بانا حي مركان دليرت انا سو ايمانو دليرت يوتيوبر اسكا ايو ورستان مدام قف يوتيوبر انا حي ني هو ددكا حوغا حاجه تلمانكا اه وحبرتي دكتريدا اه شخصيه دودا كو قنعنيسو بدنا ددك قفكو اوغو هري ويديان باتا عبد عفيد ما استقانان مو هذا الشيء تاسو دينيسو shaaka taaganta ee dadka ku taabacsanay aan martidu ahay markii ba 80 dukaytara ah wax bartay tacliin ahaan iyo bees ahaan isan inay yihiin marka ina jannal koodi maanta marti ku ahayna sharaf ikraam ay tahay adiyada hukoomad cilaadiga tiim kaas faraha badan ba anaga laftigeygu barnaamijka inaan duubno oo aan ku soo raadino waxa gundhigu ahaa dalab qiimid dhalinyarada soomaaliyeed ikhyaarta soomaaliyeed oo yiri zaki bin xaaji maxaa soo qaban weyday waxaanu rajidka aanu kusoo jirnaa nookaadii kiyugu waa dheer yahay ninku safka u sarreeya ku jiraa laakiin waa soo dhaweeyay zakiyo aad baan kusoo dhaweynayaa sharaf iyo karaama ii tahay inaanu kulano soo gaartay laboorkaygadaytimsoomaaliya baraha bulshada dadku siyaabo kala duwan bay ugu jiraan waxaan aad ugu faraxsanahay marar badan aan muuqaalo ka daawaday dad dalkeenna iyo dadkeenna u gafay soomaaliya waa meel imatay waa meel aan la degi karinin dadkoodu waa bahal way isjaqayaan intaa dhiig bay iska daadinayaan ku haya ayaanu aragnay waxaad qayb weyn ka qaadatay adiga iyo dad fara badan oo kugu xiran inaad tiraahdaan gob jabtay baanu nahay laakiin gun ma nihin ee noo kaadiya warka isi arrimahaas maxay ku bilowday abdaxfidow social mediaha wixii saan aaminsanahay wixii ka dambeeyey 2015 wixii ka dambeeyey waxay noqday waxay noqotay meel kamid ah meelaha lagu dagaalamo kamid ah hubabka la isku adeegsado waqti xaadirkan waxaa laga yaabaa dad ku nool Colombia, Argentine, Chile maanta saxan baa lagu wada fadhiyaa oo Soomaaliya weligood aan arkin weligood aan maqlin in dad caan oo millions ay ku xiran yihiin inay u gudbiyaan fariin waddankaaga ka been sheegaysa ama fariin waddankaaga aan ansax ku ahayn haddii marka aadan stop gareynin oo aadan ka dagaalamin qof walba oo platform leh oo ma taqaana platformida internationalka ah dadka waa u wada gudbiya qaaradaha dhan gaara yaa waddankaaga inuu suurad khaldan ka bixiyo laakiin haddii dad reaction leh active ah dagaalama dacweeya ma taqaana dad wax bartay ku jiraan qofkii xataa platformkiisa uu baqo xataa heer gaarsiinaya ay noqonaysaa qofkaas inuusan in ku soo degdegin ama waddankiina badanaa uusan ka been sheegin marka waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaro fara badan oo waxbaratay dhalinyaro fara badan oo diyaar u ah in waqtigooda iyo juhdigooda ay geliyaan qofkii waddankooda ku been sheega ama wax khaldan ka sheega inay dareensiyaan inuu dhiiqo lagu wax kula jiro inay mar walba aan isla soconno iyagana ma taqaanaa mar walba ay ficilka sameeyaan anigana mar walba soo gudbinta aan sameeyo intaas oo kaliya ma ahan waxaad intaas ku darsatay habka soo gudbinta iyo xarashada dadka ku daawanaya qalbigooda inaad hanatid oo ay channelkaaga oo hadda milyankii wax yar ay ka dhiman yihiin ay kugu xirmaan oo si joogta ay muuqaalkaaga sugaan loogu gargaarayo
ama lagu highlight gareynayo danaha dadka Soomaaliyeed iyo waxyaalaha muqaddasaadka loo ah dad aad u fara badan ayaa arrimahaas aad iyo aad ugaga riyaaqay oo kaaga mahadceliyay inta badan muhiimad intee leeg ayay leedahay jiilkeena anigu aan ku jiray iyo wixii naga waaweyn oo in badanoo wanaagsan ay ku jirta laakiin in yaroo naga mid ah aan dadkeennii iyo dalkeennii fashilinay dhibaato iyo qarax iyo qabyaalad aanu ka shaqaynay 24 saac da'yarta hadda soo baxaysa in ay dariiqa ka weecdaan oo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo garab in la isisiiyo qofka soomaaliga meeshuu doonaa kasoo jeensado haddii qof soomaalida la dhibaateeyo kulligeenana isku mid nahay aynu muujino markii dadkeena iyo dalkeena la maagano iska badaa warkeedo cabdicafiidow boyntigaas waxaad meel fudud baa kaas kaa tusayaa dhalinyartan horta waa laga yaabaa generationada innaga naga waaweyn in dowladii hore hadduu doono 10 sano ka soo qaate waqti yaro qurux badan inuu dowladnimadii ugu dambeysay mataqaanaa dalka intuusan burburin inuu kasoo arkay annaga generationkeena marka waxaan baahi u qabnaa calankeeniyo meel public dunidoo dhan ah kasoo muuqda magaceeniyo meel dunidoo dhan ay daawanayso gaara macnaha hamuun waxay qabaan hal mar inay calankoodii iyo magacoodii oo meel maqaam le gaara inay arkaan iyagoo marka baahidaas qaba haddii dhanka kale dhabarka laga soo istaago oo la isku dayo meeshay hadda joogaan oo ay rabaan inay kor uga socdaan in laga hoosiisiyo waxay diyaar u yihiin xitaa 24 hours inaysan seexan oo ay ficil ka muujiyaan mideeda kale annaga waddan soomaaliyeed baa nahay siyaasaddeena xaaladdee marayso waxyaalo fara badan dunida waa laga warhayaa annaga waxaan taagannahay war ma diidanin sbacka maanta meesha aan joogno in aan nahay in la sheego ma diidanin waayo annaga taas siyaasiyiinteena iyo annagaa isdhignay laakiinse cabdixaafido tusaalan ku siinayaa nin 4 sano ka hor kuu yimid oo youtuber ahaa waddanka lagu soo dhaweeyey oo calanka hidaha dhaqanka loo xiray oo magaalada muqdisho ee laamiyadeeda kubadaha ku ciyaarayay oo xeebta tegayay oo gabdha fiidiyooyo qurux badan la duubeen oo dhalinyarta fiidiyooyo qurux badan la duubeen ka hor ammaanayay soomaalida oo dhahayay waa waddan soo koraya waa waddan nabaddiisa mataqaanaa laisku hadlayn karo waa waddan dhalinyartiisa iyo shacabkiisa ay furfuran yihiin waa waddan dumarkiisa ay howlkar yihiin raggiisana ay howlkar yihiin waa waddan hor haddii 4 sano kadib markuu xoraha dareemo in dad qaabkay u daawan jireen uu ka hoos dhacay isla muuqaaladii hadduu intuu jarjaro uu ku soo galo waddanka dunida ugu riskisan waddankii aan ku sigtay in laygu dilo isagoo xeebta iyo meel walba ku baashaalayo cidi aysan taabanayn de taasoo kale way ku damqinaysaa macnaha waa ilaahow haa iyo may marha naga wada yarsiin marka dhalinyarta waxyaalo noocaasoo kaleoo badan ay arkeen damqadeen tusaale qisa yar baan ku siinay aniga sheekadan ninkii ruushka ahaa cabdixafiid oo dadkan uga mahadcelinay waagaas aniga youtube ma joogin facebook maa joogan bostiyan qori jiray muqaalo ma soo dhigi jirin laakiinse waagii dadkii dadka aadka mataqaana noo hogaaminayay oo inaan dagaalano hormuudka noocaabaa ka mid tahay horta waa kaaga mahadcelinaya tusaale yar marka sheeka yar baan ku sheegaya waxaa jirta dhalinyaro u dhalatay suuriyaan ah iyo lubnaanihii isku dhex jira waa markii ugu horreysay oo aniga aan shaksiyan u dareemayay in social mediaha kan meel la isku toogan karo la isku dhaawici karo la isku suncadili karo la isku bahadili karo inay tahay eertaasa waxay tegeen waddanka morocco marka muuqaalo aan raali laga ahayn oo dadka moroccaanka aysan raali ka ahayn mataqaanaa soo duubeen tusaale ahaan tuulooyin iyo madiqdooyin waxaa jira dadka ehelodiinka lagu xanto oo morocco ku yaalla oo dadka culimada ah ay si khaasi u degaan meeshiiba intay tageen bay gabdho xoogaha madax qaawan oo kale ama dhargaa gaaban qaba ama dalxiisaha u yimaadaan ama si kale bay kasoo duubeen waxay leeyihiin mandiqadihii diinta lagu sheegi jiray ama culimada inay degto lagu sheegi jiray waa kuwaana dhahan qaaqaawan baa jooga i marka moroccaanka zaa'id bay uga kaceen nimanka janaaladoodiibaa zaa'id loo weeraray reports fara badan baa laga gudbiyey waxaa la kilifay in dowladda morocco ay dadkaas 5 sano inaysan waddanka soo geli karin ay soo saarto qaanuun ay ka dhigto dadkaas 5 sano ma soo geli karaan macnaha xitaa markii dambe raaligelin bay ka bixiyeen oo leeyihiin annaga sidaas wax uma wadin annaga shuruucda morocco u degan ma ogeyn magaaladaas annaga uguma tirgelin inaan mataqaana ka been sheegno macnaha aday galgalashay sameeyeen laakiinse dad fara badan bay xataa waa kuwa lagu sumcadilay dad fara badan oo daawan jiro ku xirnaan jiray baa xataa waqtigaas dee iska mataqaana anfalo iska yiri ama subscribe iska yiri oo ka xumaaday in waddankaas morocco ay dulmiyeen dad cadaan iyo madow isugu jira marka
هدي من أكل سجوسن كرو لين بين شيء كرن ما أنت أعطاه شو شيء الميديا واسحة لجوه في النيو بهدلاد وكو قادن كرتها بهدلاد نو كودي دي كرتها هدي في العلم على يا ضحي قف كوكومس ودك دقي وحول لي نيو صومالي وحول لي هلم ما يقدر كوان يقدر ولي دعوة دو ربو إنستغرام كي يجي بلاد فومي لين بين جام كرين يعني نوتيفيكيشن بيقو على يعني دكتي حتى كوميتي سيد آخر لعبة يقول دريان فهمتي هذا بزيد ممكن يعني حسوستها ده عبد الحفيظو مالها واحد أمه لقينا يا مدو اللي حي يطون مع الموضة بحلقة دي سوامالي دي اللي وقف لقاعد دي بحلقة دي كو حيكتي سدح بريبا أول حين جرتي اللي حي يطون مع الموضة بكو قاضتي إني حلقة دي اللي بعد سوق ليان سببتو أه إنتو عريسك كالدقي يضفكو أي كيران يان بسوقيين وين ربا الوقع ذا الوياعي الوقع ذا ها سدح دي مع الموضة أول حصوصي أن أحيد عي ريدي اللي يجيلي سوامالي اللي وقع دي داد كان داون مزلزل كان روحو أحا مزلزل تركيا مركا waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaro fara badan oo telegramka ku jirto telegramka Soomaalinimo telegrami fara badan baa jira oo dhalinyar dhanka carabaha joogo say wallahi ya dhanka ingiriiska joogo oo Soomaalidi ay telegramka wada jiraan oo wixii shanqareeyayta dhalinyartaas telegramki keenayaan telegramka marka anaga la soo gudbinayo ama dhalinyarta TikTok ay ama iyo ama Facebook ay isku xiskiri record crooking kareya bageeriya wixii anaga la soo gaarayaan marka anaga marka shacabkii intii aan ogeyn ba u sii gudbinayna horta qaabka soo wada shaqeeyaan wasaaradda ka marka la yirtaas soo aragtay wixii ahay in erayba jira turkida si somehow ma ma huwa waxaan aanad su'aalahan maana waa la misaalan baa laga heesiyaa cadan oo kale hadda anaga ma ma weyn oo tahay wax weyn in riyadaada waa sida Paris laas xaqiiqdaada waa sida Soomaali maana su'aalahan dhaafido aroo ku dhahay niyo waxaan jeclahay inaan gaari qaali aan gato inaan studio mutaqaana qaali ah inaan soo furisto youtube 1 million inaan sameeyo haddana aan wax talaabo aan qaadin halka ay u hay aan dawdiyal adiga million key wax yar ba ka dhiman 400 kun iyo xogaba halkan ku jirta Soomaali TV adiga waxaan boodada inaan ceyda kala geyna aad ugu degdeg badan waa cod si weeye tixgeliye fadlan ku soo dad badan oo tay iyo suud xira waa sugaya لكن هذا من قول كان أنا مقول يعني كان أحبه حينين بعدهاي معناه حقيقة هذا واسية صومالية فيري ليش أمريكا أنديني صالحون إنه سوق تنجر صالحون بأهاي مزاد الكي أمريكا أمريكا عم بارنا وحين نقطتي وسوق بيجي لأن كي كوجيران هيس أصلا كور لقاعدي كويس ده حسنا كور لقاعدي بيبي كوجير تبع وحاصل أنا جموعين مزاد الكي أو ضد بدن الصومالية يكون حريين إيماجي مزاد الكاس سديد يتوسع عود بكوجير أمريكا أنا يعني دلتي وكلمة ده سنة كده حباري 6 مليون يشم بقول 6.5 مليون بعد دعوته وسديد يتوسع عدود هدو يالو 2 day 3 day هدو يالو حاليا با شن يتوم مليون عمل إني دعوته شن يتوم مليون بفرين وحا قاري سو حقيقة هذا واسيدة باري لبت هذا واسيدة سوى معليا فيري كسوطن باري سوى عاوة مقالة مدح إيفان حتى استيل فيري لما بهم ومقدشو كلام انا عاصمه دين لما اديكسن عاصمه اي ودن بارس حتى الكاس حتى هو هوسك سي وعاصمه اي ودن بارس كبر بردغيا وحياله كلو ما تقانا دي كان دغالمين مركا مزلزل كاس دغيرت اد او دغالمين اد بي جنرال كاس لو جام غري نوتيفيكيشن فر بلن باكو دعاي ريبورتس فر بلن باكو دعاي اي اكتر كي حتى سي جونيا انستغرام كي صار هو ويري هير وحي غارتي تايرياش اكتر كي تي لا اسكو هبر وعدو او gaarsiyo in ay taageerayaashii ay difaac ka haystaan Instagram-ka oo halkoo mid markaas soo qortay saddex commenti oo waxa ku waxa soo dhacaya dad kale oo dhinaca u dhahay war ninkan waa actor director ninkan maxaa ku haystaan director waxa kan u dhiibay hadda ay qabsanaysan director ka qabsada ninkan ereyada ma soo qorin ereyada ninka director ka baa soo qor macnaha difaac in la difaaco taageerayaashii si baa isku qeyra dhaamiyay ama yuuxiye kale iyo meere kale ugu yaraas ka soo balansadaan kullu weyna soo galeen anagoo weerar wadni naga dul yimaadeen marka meesha waa lagu wada kulmay marka si fiican bay uga dagaalamaan dhalinyarta waxaana keenaysa Soomaalida waa dad hilib geelka badsada miyaan dhihi karnaa macaanaha geela macnaha waa dad aan karti waa u dhaad weeyahay ma qaadan karaan marka baahdin ma qaadan karaan Soomaalida good
أديان وح كلو جرتي جوار سويدن جوكتا هذا لفتي هذا الرمي هذا كهذا الشيء دعوة يا قضاء بكرة نص الصعود حساسية أضيع مرة وكل لين دونا جوار سبحان الله وش هي كرتا أيو وليبا أبي أحمد لفتي سو صار على ذو أي أخبارتي سكن غرتها أبي أحمد أو إمام غرت قبلها أخوه مرة كسر جبرنا حنان بعضها ويكونوا شاهد لك شويه مركا وجبر بنك عربه كلتي كون صوب بارتي وحبدا انا من ثالثي عربتك فاسن ان اد اريد ما جرتو وحي جو جرت بنك عربها وحي دغاله ما جرتي اما اي كدغاله ما جرتي قديادها الصوماليه يا قفكه الصوماليه لو جي لاس اد اريد ما هم waxaa dhacday maalintii dambe gabadhaan markaa inay doodo farabadan ay kululeysay waa dad gabadhe dadka research-ka aadka u sameeyo baahdi badan sameeyo waxyaalo farabadan oo DNA-yado kale waa dad si gabadh si fiican u taqaana taariikhii hore qortooyoyinkii la hanjiri dad rag farabadan bay ilaa Twitter-ka ka wada doodeen TikTok-ga isla yimid Clubhouse-ba isla tagay meel farabadan baa lagu doonaa Twitter Space-ka kale marka doodihii bay gabadhaan markaa dad rag farabadan ka guuleysatay waxa soo baxay liiri qoftan waa qof niswaana waa dumar waa Soomaali seekud ekartaa inay doodaha intaas leeg in dadka masraxeed intaas leeg annagu dad carab ah ina daawanayaan ay badalada noocaas lagu sameeyso waa la isku soo balansaday gabadhii weerar baa lagu soo qaaday ciwaankeeda aad loo riboday ciwaanka baa laga saaray waa iyo ciwaanka la furatay markaa ay leedahay Soomaaliye arintaas ay ugu dhacday qaabkaas aan la idulmiyay xitaa dad farabadan oo ka soo hadlayo janaladooda kaga soo hadlayay gabadhaan hawada laga saaro dhahay bay soo dhigtay anaga markaa warsaaladii waxa soo gaartay warbixinta waxa soo gaartay gabadhii baan daba galay mise gabadhaan waa gabar wax badan ma dagaalantay weerar farabadan lagu hayo markii ba marka Soomaalida tagtay janalkeeda waxa uu maraynayaa markii hawada ka baxay 4600 buu ahaa isla one day two day kadibna 900 bay maraysay oo ja already way dhaaftay meesha janalka laga report gareeyay way ka baxday marka waa gabar maasha Allah aad baa u salaamaya dhanka carabaha waxa jira hadda waqtigan aan kula hadlayo dhalinyar kale oo dhanka ingiriiska kuwa turkiga af turkiga ku dheereeyo turkiga dhexdooda ku jira qadiyada Soomaalida difaac aan ogeyn kuwa waxa jira ilaahay aan beerka been carabta ku dhex jira oo marba qadiyada Soomaalida doodaha ka qayb qaato miiska soo saaro cadeymo iyo taariikhaheena iyo sharafkeena marba difaac aan anaga aan war u haynin laakiin hadda waxa muda in si hoose dhalinyar isku soo dhex galayaan oo is ogaanayo telegramyada lagu kulmayo marka sidoo hor waa dhaana hadda marka gabadhaas waxay ahayd maasha Allah halkaan ka salaamaya waa gabar kamida gabdhihii u dhibaatooday oo dhanka carabtana aad looga nacab yahay mar walba laga af laga adeeyo sabab inay qadiyadaha Soomaaliyeed qadiyada Soomaaliya marba kamay talaajirin culays kasto u yimid mowqifkeedu waa cadaa mar walba waa cadaa ilaa haddana waa cad yahay mar walba waxay soo gudbisay waxa kamida qadiyada hadda dhankaas Twitter-ka u badatay mar walba waxa kamida waxyaalaha difaaco ama ay soo gudbiso in qadiyadaha Soomaalida hadda wiil waxa jiray isoo gudbiraysa wiil kama soo hadin wiil waxa jira Soomaali ah oo Cali Soomaali in la dhahan jacayl magciisa Soomaali ah raacsan baabuurta tartanka ah ee carabta dhulkan carabaha baabuurta darawalnimada wax qaali ah ay ka taad baa lagu tartamaa siiba saxraha kadaa marka u yimaada baabuurtan dhalinyartan fartay ka xiran yihiin aad bay u wada yaqaanaan baabuur waa loo keensaa shirkadaha u keensanay marka baabuurkan waxa leeyahay farsamada ku kaxeen macnaha soo bandhig ninkaas marka Cali Soomaali inuu ahaa baan jeclahay carabta aad u jecelihiin dhanka shirkadaha ganacsiyada aad u jecelihiin waayo waa nin darawal ah aadna xifrada darawalnimada ugu fiican buuraha iyo sicirahana gaariga marsiin kara shirkadaana gaariga waxqabadkiisa iyo quality soo bandhigi kara hadda ninkaas kale waan aad u jecelihiin waa ii soo dirtay weli kama soo hadlin insha Allah bacda Ramadaan baa ka soo hadli doonaa waye Abi Ahmed Abi Ahmed waxa jiray beej afrikaan ah oo great africa la dhaho dabcan haddii soomaalidu isfahmeen laakiin si bid wuxuu ahaa afrikada u dhaxeeya ilaa half million baa ku xiran waddan walba shacab baa ka xiran waqtigii la sameeyay markaa doodii badda markii socotay waa sawirro ayga lagu sameeyay ama artificial intelligence-ga oo bad calanka Ethiopia ku xirdhan yahay oo meel xeeba taagan iyo barnaamijyo noocaas oo kale ah Facebook aad lagu soo daadiyay weerar kamid weerarada isku qaaday ka biyahay tiib marka beeshka tiib uu soo dhigay iyadii marka uu ka saaray wax yarba weerar lagu qaaday markii uu ka saaray Addis Ababa marka uu soo amaanay wixii Addis Ababa Ethiopia meel bidic leh markaasaa komitiyadii laga xogaha aad loo mushkiliyo
ليري أتس أو مقدشو على كاس قاوة ما فهمت أيضا مرك أورك على السعودة وأبي أحمد وربحين بدك وصاب صن إني سن بدك التنازل الدوني إني بدان أي واحد بدك كوه من أيام وربحين أبو صوني ماشي ما مرك الله يسكب بلا سنة أيضا أوبريشن كان أو سعودة وأبي أحمد يمين وما سنت هالي مرك أديك بيجير بعض هاي هاف مليون بفو حرنيت وما سنت هالي شق عادي ما نوصل بحالي أبي أحمد مرك مركي يبغى لوجو جيستي وير فربنا لوجو قاضي ريبوتس فربنا لوجو لودري إلا يمركي دمبه بوستي دي او اي متغانا ودول دي كل احلام او برامج كي بدو مرر او كهلي حوغاها وقت قابا او كل احلام او موضوع يكلا ايو بيرلي دي توبيا ينو ديري قلي اي معناها دادكي ادمي كوها اي موضوع اي بدو مرر با اي ادكو او كهلي او كل احلام موضوع يكلا اي قلي الا هذا نوصو او مالين ما يبا اي مرر لوات كسو نغضي سي مركز او كل احلام اي او مغيين بان جعل الله سوايدا مجي كمين الكاسي هو هي dawdiyal ee qaar kamida ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa dhahay inta badan Itoobiya waa wadan weyn ee waana liqayaan oo lagu soo duulayaan waana qabsanayaan ay yiraahdeen laakiin waxa muuqata inay kuwaas minority yihiin ama dad aad u yar oo farakutiris ay yihiin marka aad eegtid dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn in badan oo wax faahfaahsan aba ay jiraan laakiin jiilka hadda soo baxay ee technology generation kale yiraahdo dal iyo dabad jooga baraha bulshada ayaga haysta wacdaray ka dhigeen mana aaminsana cid ka sarreysa ilaahay ahayn inaysan jirinin marka cagajuglaynta iyo inaan gacmaha u qabataan qoysaska kale ee qoomiyadaha kale ka daaya oo waxba dilinina ku soco sidoo kale waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto dad waxaa jiro dhalinyar ah oo internetka ama nolosha dabiiciga ah aysan u suurtagelinaynin oo mar walba khadka aan update isku ahayn waxaan haddii la yaa marka lagu tartamayo waa dadka khadka ama fahansan ee wad isku xiran ee si fudud loo heli karo marka waxa dhalinyaro duruf nololeed ay qabsato mar walba ila soo hadlo dhaha si kiyo arintaas buu waxaan khadka ii suurta gashay ama miyiga ma ku maqlaayo magaalada markaan imaadaan jeekima wixii Soomaalida dhexdooda iga dambeeyay haddii khadku meel walba gaaray dadkaas saddex bari afar bari ka hor annagoo weerarka qaadnay oo meeshii jaa mashquulinay bay fariinta gaartaa aad bay ugu xumaadaan waxaan marka ka faa'iideysanay anoga faa'iideysanay fursadan waxaan leeyahay haddii nin dhalinyaro ah ama gabar soomaaliyeed ama wiil soomaaliyeed aad tahay oo duruuf soomaali oo meel bay taagan tahay ee kuu suurtagelin weydo in dhalinyarta asxaabtaada ama asaagaaga ah ama dadkaaga ah weerarka ay qaadayaan ama meeshii markaas lagu la hujuumayo laga soo aflagaadiyay inaad ka qayb qaadato noloshii kuu saamax weyday one day way imaan doontaa adigoo nala socdo inaad garabkeena ka dagaalantid laakiin macnaha nala soco waa ku fahansannahay waa kula soconnaa qalbigaa nagala jirtaa waa noo xisaabsan tahay macnaha isciil kaambin dhibaatana u arkin waa noo xisaabsan tahay adiga in badan oo noloshii ku abataqaana ku adkaysay ama khadka aan si toos u heli karin waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo adigoo adoo aad iyo aad ugu mahadsan social media ha Soomaalidu kudladay ugu jirta waxa la yiraahdo wixii digaagadu isku gudbaan waa xasarad aad ugu kudladaha subxaan nooga sheegi kartaa soo ku hadaan khaldanayn macnaha 5-5 loo kala fadhiyaa saas wey ha shan shan baa isugu aadaliyay niyo hoo horta kudladaha loo kala fadhiyo waa wasaa sheegtay erigaay ma hort kutlad gudubta oo cid u kala gudubta dhalinyarteena arrimaha bulshada ka jira saddex bay marku kala baxaan kow dhalinyar waa dhalinyar dhankaasi tiktok jooga kuwana waa kuwa dhanka youtubeka jooga kuwana waa kuwa dhanka facebooka jooga kuwa marka waxay ka hadlaan arrimaha bulshada tiktokna qayb way ka joogtaa youtubena qayb bay ka joogtaa facebookna qayb baa ka jooga arrimaha bulshada ka hadlaan kuwaas marka mar walba waa muuqaaley waxaa maanta soo dhacay barnaamijkan ma laga hadli karaa barnaamijkan macnaha nacfi ma leeyahay arrintan farintan soomaalida in la gaarsiiyo waa muhiim arrintan qofkan in la garab istaago waa muhiim macnaha iyagu waa dad isku xiran oo arrimaha bulshada ka hadla dhalinyarta kaleoo dhankaasi facebooka joogana waa dhalinyar arrimaha siyaasadda ka hadla maanta yaa lasoo dhaweynayaa duqa degmada muxuu soo saaray baarlamaankii ma ansixiyey muxuu ansixin la'yahay macnaha ayagana saxan kale ku fadhiyaan annaga haddii marka layartaas aan isdhex galno baarlamaan wax ansixiyey wasiir jaga laga qaaday wax annaga nooma xisaabsana annaga barnaamijkeen arrimaha bulshadan ku jirnaa
waxa ku soo haray leer saddexaad. Leer saddexaad ninkaas tik tok joogaan, tik tok marka hadda waxa moodaa inuu xoog saaray dhalinyarta habeenkii badanaa leefka ku jira, habeenkii dhalinyarta waqti la qaata, geemamka qaar ay dheelaan, qaar leefafkaas ugu qaraaxaysto, macnaha iyagana waa budo kaloo gooni u toban, habeenkii baa la helaa. Haddaa u baahan tahayna dhankaasi leefka inaad u raadsatid oo tik tok leef u raadsatid maaha dad aada muuqaaladooda Facebook iyo YouTube ya ku arkaysa maaha. marka dadkaas iyaguna shacbiyad kala ku xiran layfafkooda habeenkii waa la sugaa, dad badan baa suga, marmar dagaalla isqabqabsi baa ka dhaca, marmar arrimo waxtar leh baa lagu soo qabtaa. oo hadda ninkii shamuuri ahaa oo kalaan ku xasuusanaa dhalinyartaas layfafka soo galay aad bay u saacideen oo meel dheer warkiisa gaarsiiyeen. marka saddexaasaa loo kala fadhiyaa. wax marka gudgudbo waxaa jira kuwa arrimaha bulshada xoogaa, dhanka Facebookana yara gala, dhanka TikTokana yara gala, laakiinse maadaama la kala barnaamij duwanaaday dhabarka la iswada jeeday, nin walba barnaamijka ku mashquulay. فلاني فلا بضم بسوق على تبرنا مشدودة إيو إن مقارنة إصابة البيجان واحد لبعتاد كلا كل تي مجرتا على فل علينا إن مقارنة إصابة نجتان كل إيه هو هرتا لما يرتى فنانين تاع الصوماليات بقول كم سديت تنرتوا أنا يا هم بلا إن وردنا يرو badanaa shacabka waxyaalo negativity ama narrative aan ku haysin. fanaaniinta kale ama markaan fiirino wadamada kale hip-hop oo kale, macnaha dhalinyarada raabarada iyo fanaaniintu waxaa laga yaabaa gobollo ahaan in laisku karbaasho oo laisduqeeyo oo shaqsiyad laisku caayo, dhaqamadii hore laisku caayo oo macnaha heerka soomaalida fankooda ma gaarsiisna. hambal ah marba hadday hees iyo jacayl iyo calaacali usuu mataqaana kusoo tuurayaanna, dadkii waxay ka helayaan taageero fara badan. adigana markii fanaankii markii aada heesihiisa kasoo hadashid, waxaa kasii waxaa soo dhaweyn fara badan baa ka helaysaa, waayo fanaanka isagaa markii suuraba cadow fara badan aan lahayn. dhanka xogaha waa budo kala gooni u tuman. aniga waxaan kusoo aaday ama waqtigan youtube imaanayay ninkan sharma boy la yidhaahdo oo shacbiyadiisu maasha allah markaasna aad usoo kacaysay, haddeena shacbiyadiisu aad mataqaana usii laba jibaarantay. waxyaalihii markaa aan isla soo jaanqaadnay waxaa kamid ahaa dhalinyartii aniga usoo xirmatay iyo dhalinyartii markaa shan boy taageersanayd baxoogaha meelo fara badan iska yeeshay dhalinyartii inaan ka simannahay bay noqotay. marka wixii markuu shan boy hal hees soo saaro ama hal barnaamij uu sameeyaba, commentskayga waxaa mar walba lasoo buuxin jiray oo lagu soo qori jiray war arrintii shan boy ama heestii shan boy kasoo hadal. marka isaga oo huge ama xoogaha taageerayaal kusoo bushgareynayo kuu imaanayo sometimes haddaa kasoo hadli weyda xataa isku dayay inay ku handadaan oo kale, kaasoo watay maahay oo taageerayaashiisu aada cajiib u ahaayeen markii laga yimaado dhalinyarta kale. iyaga naftirkoodana waa dhalinyaro iska hambala, xaysahooda mataqaanaa dee hor usocod leh, dabcanna hal maadana way jirtaa. aniga haysa inaan reaction bixiyo labadii sano ugu dambeeyay aad ba u yareeyay dhibka na qabsada mataqaanaa iyo heesihii wax alaab la xiranaya soo baxday brisnahay meeshaan ka jabnay aan kuu sir waramay caloosha kaala nimankii fanaaniinta waa fakareen used to be samaysteen alaab heestii la xiranayo jab yar kasoo qaadato lagu leeyahay wowta sida wareeg sasaa jirtaan sida rabaa. marka aniga waxaan rabaa heestii wixii iga cajabiyey shacabka say usoo dhaweeyeen challengeyda tiktoka laga sameeyey ayagana waxay u tahay faa'iido laftigooda, ayagana faa'iido u tahay, laakiinse ayagana dan uguma jirto. ayagana waxay ka dagaalamayaan annaga way jeclaan lahaayeen inaan barnaamijkaas kala shaqeyno, laakiin dhibka ma jiraan mataqaanaa. heesta markuu fanaankii soo dhigto isagoo laga yaabo youtubekiisu inuu cusub yahay markaas ay contentkun ku xiran tahay general 300 oo kun ku xiran tahay oo la yiraahdo tusaale ahaan hilaal mataqaanaa production oo kale baaqiyo heestii gashanaya, heestii marka jalalka 300 kun ay ku xiran tahay baa zaa'id looga daawanayaa fanaanki marka cidlo kusoo dhacaya jalalkiisii waa laga sarmaaya. haddii heesti u xiran tahay youtube kale oo heestii soo gashan karo ma jiro, isaga bis bay u xiran tahay, isaga bis ma mataqaanaa fiuskii iyo wixii faa'iidaa ka helaya ayaa kuwaasi la dagaalamayeen. dagaalkii kuwaas ay ku qaadeen amaga waa wacaya marka warniyo hadda maxaa leedihiin markaasaa leeya waruus waruus yar nuu qaado qolo kale annagana difaac kaga jirna xabad adiyaada magaalo kulantay intaas un bay ahayd weliba haddeer dhalinyarta raabka maasha allah
شرم بوي ويسبي ليل بليل وقتي جودي مركي آتكو وش ناسي و ويسبي يا شرم بوي مركي آتكو وش نايم يبرامج كهستي والحر الحر يصاب حري مركي عشان مركي هستي صوب حري وضد كن هستي ولا جاود سوبيا هستي الإسبارة تعال من ميل وراها قالوا كومتي لو حلوجوس وقرية وزير نحن بعد هاي نك شرم بوي محا وصي حتي نك ويسبي هستي سمع ما كسر هذاش البرولي حان صوح الله وربما هي وربما ما هي سان ماشي إسبارة وتعال هاي هاكرت هاكرت وحنا السؤال هذا خاص كوينا وكويدي لكن هل أرينا مهمة ربنا كور مريو أو ذي المركز اللي نسود ويننا وحد كهذا كسو هذا اللي هاتن مهمة دائلة هاي اليرضين يدقوا يدقوا التغييران مهمة دوين وي عدي الوقف ده أما لو واحد قلبته أما ما قاعد وياها عندما من ربحي نوويا رتا الله وصوك بسنة إنه افتين أو بحيو إنه يسوى ما هذا المركز اسكي عليسو أركتي هذا ننقل يرى أكتفا وحبرتي دذال فربضان سمية أعباء هايرتهي حاسي عرول الله كوبركي إنك استوى على أمو قال يرتهي لكن أضعي مسؤولي دبي سارتها تهي ما شاء الله الله كرامي محرب إنا مكويديو نلين يرى ذان إنا نكوح إيا قبيلة إيا علم الله كرسارنين أي نقضان دد دولة نمر الدافع كما هل يحكم كقف هايو أو مركز مسؤولة نظام كهيكل كدولة نمو إن أيوة إسكال حركان لها المستقبل كينيوي عدي دون تهمة مشو لكن دولة نمو ده سرين تشرعية أن إنه عذر قصوى مرنين تصالح ويل كبين نبجوغة ومركز ويرري كرو ودفاعي كرو وحي كساب سن هيكل نمو ده صوى مرنين كان كرا ماشي قدن بيسد جوغانا سيدا سوكرا ودفاعي كرا إيه قبلوه با نظام كاسدين لوهي لكراوة سيدا بيو عبد الحافظ ورتا برامج كاسي برامج قرط أذق معهم مكروه إنسي هدي برامج كاس أن لإسكو الدين وقت كانيا تسالة مخصينية وقت ربادة أنا هدي المندام اللي قدروا موقال دي دويريين موقال كي مانت أنسو داي وقت ربادة وينو وقال ليرت السود السودان فير ماشا مفير سود وقال ليرت السود السودان وكيف الدنيا على آد وقدر أرد علمه ويل الصومالية ومحمد لقوم رعاه وانتو كدري إلى بركة انتو كدري سود السودان ليرى فيزها كنتم كدولار إلى بركة لقاعد يعرف لك آه شن بقول دولار به ويقول تنوي ذي يسوي روح وهاني سود السودان يران كويميت أو لو قدوا ذا أما أكسنت ولا سيف عوي يعني وصوب حي ودي كي شي وشرعي كلها بقصه النقي وحصوف ريسيسي تيك توك مارك افكو دي وكلها هذا مارك ولي هي صوت سودان وميل ادوحن وميل بدك لو بارتو قف كي مرتي ودي كلا كي مادو كي شقاله دولتيه كي شعال جيب كيس انو بارتو ربا معناها برامج فاسي فالانتي مارك قال في انجليزي كو هادلي او ولي امريكان اكسنت يا او لا يا ان سود سودان عراق كا تاجين سامعنا اللغه الهجد والقاف او فديو قالوا بس وادس كو دشاي ادريميسي قال عربي كو هادلي ولي عربي سعوديان كو هادلي فصحى كو هادلي نظيفه قال عربي جي سود سودان اكسنت كو لا كو هادلي يا قال لوقده كو انو فهمي كو هادلي لاك صور كي ميشو سارين هي او صومالي علنكي اي وطن لاك لوقده كو ان فهمي كو هادلي انت هو كشوف الدنيا بوينتي غاز وماشا حد التاجنيه اي بلنيرتو كان بيقربت جوغة اي كان بلدوينت جوغة اي كان كسماعي جوغة اي كان مغدشت جوغة اي كان قروه اي مالك الشيشب جوغة بقى ان اي قد يد اي دفاع اكران اونا هالا اكران ورك هودان لقاعدان قوة وقورما مرك وماكي دولد وقت وقت حادي كان جرتو اما التنكوح يتبحان مغطيه ماكي بلنيرتا داد للصعودة وكور حيا اي حلك قبتان كون الصبوت جريان إن ما يرتان وركود يسوق بيان يوحي كسوق جذودين إن ما تقعنا شروع رأسوس عارف سيدي مروكا هدير مركي لا يرتس لا يحناق يدرد وقرب استأكتي أو أي وعلى ما ديسي أما إيشان صار اللي سوق اللي كان يوصل ديسي لا يرتس مركا سوحي هليان وركودة إنه مسؤول ماشي أوفر ديو وركودة عدي كواحد جود تنا أي شقين يسوق وركودة حتى ديكروتين لرأسوس عارف مركا لا يرتو ويسقبس العين سالم كوسين يا كوزها يوكرين دقال باك السعودة ماشي بنير الهجد وذا مكافير يسيب موقع فتوى كسو هاللي أذينا فيسبوك أنا قارتان جعله
إثيوبيان أما السودان إثيوبيا حدودهوده ما يلي يسجد ويهين وضدك ما ربوا أتقنا لبدا حدود دولة دكتور لها جدها وإيش شبهها ده أقول شكيني بوحي دجال كي ورا وقبت مقال كاس أنا والله صوري في فيسبوك ورا وعمل نكي وحي اللي حكيك سو جدها ما كسو اللي الصومالي كسو جدها الإنجليز أو كهلا يو إنجليز إثيوبيان ودريمي سا قاب وهلا إنجليز إثيوبيان كان يقاب وهلا نقاب كدول وهلا ودريمي سا إنجليز كيس إنجليز صومالي معها هذا المحيو لي حكيك سو جدها وحكيك سو جدها بليها صومالية نكال أو مركل لقبتو أسجن أدير وحلي حقيقة سوجيدة وحلي الصومالية لكن العديد دي سحوقها السودان السودان بكرة دبنيسا ما فهمت تذكر كاسو كلام مركو على جهلي أنا جوا كاسو هلي لأن يرفع بدل الفيسبوك ولا كاسو هلي دولة دي مركو وين كاسو هذا الشيء ده هو ورا نجا سكرت هالسنو من دي ما نقشنا ما نبتلان ضد كاف ضد الصومالية ما هنا دهام بيحيد هذه مركا أليجي أدرالنتو وحي أكفل عليسو سوق بيسو شعبك وحي أي سوق ده قارتو ضدكي بلا ترومن يستيقى سوا هلان لكن حقي فولنتا مركي لنو فولنتي أي كد جيفتو لا يرتي مكان يجب فربادن باقو إماني مركا برامش كاني وحي سورتي قلي كرا مركا الدولة ده اللي يهلو ضد لا يرتي إشاكو هيا وحي كدودان يقفك ودكو ينتو يمالو وح بان عكشي وح خلدان كدولو يكوك عام قف سي سعود سي او الا يا مامورك ادمنستريشن كسي غارسيا مركاس بي باشو افرت دنا اسكا قبسن لهيد ساسا عندي سنه ادي يا داوي روح كرول افتياد حسين مدن ان يلدا ان اورك على الشباب اي دد كلميد كا كوها نو عاسو كلا تاغير يا لفتو ودني اوغادان وحا اي لين يا قرخينيان دي غور دادنيا وا شعب الصوماليين وا هويون كود اي ولالخود كسو غو مالين بكو هو كسو غودو إلا أفضلت أضيء هجائم سيربتا إن يددك الدبكة كدها كشدان وكليا يسكو هران وقلي رجلنا لن يرسو مالي داواني سيني قيب كنقونين فران كنو عاسو كلا كو حد لجوغانا أي مالن برحان سو غوستو قبل قبدي ساحب ددكو سياو بضم بيكو يقانان من در إربا سوشل ميديا هكو جرتي وحتى هاي لن يرسو عانسان كو هرمود كاه مر وربا إدلين يرضى وحيلها فرحان دلا يهرو مركي يوحي وبهر الله افتيمية بافتيمية وحلا جاء وجاء ذيك الشخص أهان أدب وكوبن تاعي ضد صاحب أتين الله الله وذيك سوى قصلا هنا أرجنا ما هروركي نما هي سائل يري وحلاوش تاوح عين كا وجين داود يا شاد ولا إيش كا وجين يكود يكود داون دور صص نيرتو حيلها بدن أن لي وجين وح اللي يجوجي هاي waxaan leeyo ogeyn bax ka badan waana wax aniga ii go'aan ah oo go'aan ii noqday noloshaada inta public noqon kartana waa la isla yaqaanaa waa la isla ogeyn inta aan public noqon karin ee private kaana waa la isla yaqaanaa marka aniga waxaan sameeyay nolosheyda intii private ka ahaan private baan ka dhigay intii public ahayna public baan ka dhigay waxyaalo waxaa jira aan leeyo ogeyn waa dhowr waxyaalood la is halhabaan kuu soo qabanaya waxa jirta markaan ruban soo aaday ama waddan ka soo baxay maamo hooyaday maca markaan ka salaamayaa salaan kaan tooyo waxa jira hawl daran oo hooyaday ay ugu tiro ilaa hadda qalbiga ka gooyay waxa jira hooyo qurba ku sugaya xaalad adag ba ku sugaysa ama qurbana asan noqdo ama qurbiye shaha noqdo qurbi wa qurbi wa dib badan yahay asalas walbo ina tfeeri laad ku furatid baan aga rabaa albaab ka hooyo si albaab walbo uu ku furmo hooyo qof sadaqada sadaqa badan noqo haddii sadaqa badan aad tahay albaab walbo oo ka xiran ilaah ku furaya waxa koobaad ee qofka sadaqada badan uu ilaahay usku abaalmariyo waxay tahay wax ka cakra in loo furdaamiyo asaas dardaarankii marka intaan maalinba soo fariisto ma dhihi karo haye bishaan waxaasi waxaasa sameeyey oo dabcan dee sadaqada waxaa bixisay gacantaada bitaada bixin ogaata ma wax marka ii qarsoon bay noqotay la ajli maadaama sadaqa tahay laakiin waxaan mar walbo xataa bilbil waxaa jirta nolosha waa taqaanaa nolosha maalinna waa madow maalinna waa cadaan bilbil waxaa jirto intay xaaladdu igu adkaato aan awoodi waa inaan sadaqadaas aan bixiyo ama aan waxsa bilahaasoo kale
بشا صدق كاس مع الموت انا انت بشا كان لي قالي وحي مودا سم تايم انه تش او فرن يعني وحي ما دائما مدة ان سمين اي ولا عرفت تجري مش قيمة ولا عرفت تجري بركة سم تايم زوحا مودا بشا سو كان حالة دي وصو اتكاتي انها قليس اندريمي الا بشا دم بي انتي لقارو وبتغى ما وحي كلفو فرمان وكدي بعني قناع صدقالي دي سي وطو وكدي بنا مركز نفسيا عن نفسه بركة تجابية حد يا بنيرتا مقال كان وقاري دون سدح بلوه اسكحيه بل wax weyn xataa ma wax adiga kaga go sadaqo waa wax adiga kaga go bal wax adiga kaga go qof ku sadaqayso ka tabar yar noloshaada waxa la shaka ah waxyaalo far badan oo aad naawulaysay albaabo far badan oo ka xirna in ku furmaya wala shaka waan igu soo xasuusto sun doontaano niyo barnaamij kan sadaqada ah maal aniga oo jeemak abd xafiid allah daayay daawanayo wareysanay in iska bil haajir dhaw برنامج شخص دغلا مقول واجا سان لا بتجريان بالله الى ان واحد بده يوفر وهذه تنت ان شاء الله اهلا صاحب هويو الله سبحانه وتعالى حفديو ترى دخل قل اه اي كسيسي هويو وحو يقف له لي كرما هن او يا صدقه وحو على الله بي بختيسا الباب بدل ويفرته حصل ويكون قونسا برتو مركا ادو قاو الرب لو هور استاجيو مركا عرفت هذا لو كارك دونت ان شاء الله تعالى حسكاغي ان قويسكاغا داوديال صدقاده انا واحد بحينو غار اهان حتى حاليا انا كجرو وارين مهمه ديال اسكاله كسو دو ابلكيشن كعصري غاي بيسي وا ابلكيشن عصري اه او كو فودوين يا اديغو جوغا غوريغا اغا اما غوبتادا شقدا ان اد لعقت سي فودود اوغو ديري كارتو اهلكاغا يا اصحابتادا iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash si aad lacag u dirto la soo deg application ka Baysi ama booqo website-keena www.baysi.com haddaba macmiil samayso akoon cusub kadib gali lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada Baysi ku dooro degdegsiimo ammaano adeeg fududayn iyo qiimo jaban Baysi ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Britt Road dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba blog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareeg ah. 5 qol oo WQS plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istoosar iyo 4 bench houses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madrasa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo caruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal, gym ama goobaha jimicsiga, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.